Manchester United oo gaartay finaalka Europa League iyagoo la ciyaari doona Tottenham. Manchester United ayaa gaartay finaalka Europa League kadib markii ay si wadare 7-1 uga badiyeen Athletic Bilbao. United waxay 3-0 ku garaaceen kulankii lugtii hore ee San Memo, waxayna 4-1 ku badiyeen lugtii labaad oo ka dhacday garoonka Old Trafford habeennimadii xalay. United ayaa hadda wajihi doonta Tottenham finaalka oo ka dhici doona Arbacada 21 May magaalada Bilbao. Waxay koobkan ku guuleysteen sanadii 2017 iyadoo Jose Mourinho uu ahaa tababarihii ugu horeeyay ee u qaaday koobkan. Dhinaca kalena waa tan kooxda caanka ah ee De Bruyne uu doonayo inuu ku biiro marka Man City uu ka tago. Laacibka khadka dhexe ee Manchester City Kevin De Bruyne ayaa doonaya inuu xirfadiisa kubadda cagta ka sii wato horyaalka Serie A ee Talyaaniga sida uu sheegay suxufiga caanka ah ee Di Marzio. Wararka ayaa sheegaya in xiisaha uu qabo Talyaaniga uu ka dhashay hadallo dhiirigelin ah oo uu ka helay asxaabtiisa reer Belgium ee Romelu Lukaku iyo Dries Mertens. Kooxda horyaalka Serie A hogaaminaysa ee Napoli ayaa la filayaa inay toddobaadka soo socda soo bandhigto dalab rasmi ah si ay u fahmaan waxa uu De Bruyne ka filayo heshiiska cusub. Qandaraaska uu kula jiro Manchester City ayaa dhacaya 30 June 2025, mana jirto wax qorshe ah oo lagu cusboonaysiinayo. Xilli ciyaareedkan De Bruyne wuxuu dhaliyay 6 gool wuxuuna caawiyay ka noqday 8 kale, 36 kulan oo uu saftay naadiga, taasoo muujinaysa tayadiisa sare xitaa isagoo la tacaalaya dhaawacyo. Napoli ayaa u aragtay De Bruyne inuu noqon karo ciyaaryahan magac weyn leh oo lagu xoojiyo kooxda marka la eego khibradda iyo hogaaminta uu keeni karo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneed ee aan uga hadlayay wararkii ugu dambeeyay ee kubadda cagta. Haddii aad la dhamaadka muuqaalka nala soo gaartay ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad sii share gareyso. Haddii aad nagu cusubtaan nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.